مرحبا ان شاء الله حلقه وريدنا من اول يجلس الحلقه waxaa xilkiisii rasmi ah ula wareegay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Shabeelada Hoose ee dhawaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed laguna dhaariyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay gudoomiyaha hore ee gobolka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee dhawaan la magacaabay Maxamed Cabdiraxiin Nuur gudoomiyaha cusub ee gobolka ayaa ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono dhibaatooyinka gobolka ka jira waxaana sidoo kale uu sheegay inuu diyaar u yahay horumarka gobolka oo xilligan wajahayo xaalado kala duwan iyo guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dibnaan ka wada shaqayn doonaa horumarka gobolka ka wada shaqayn doonaa guud ahaan Koonfur Galbeed gobolka ka wada shaqayn doonaa ilaahay dowladda maanta annaga oo oman xaqiiqdii balaa horumarka uu reesay maari waay nolosheyda aada baan u faraxsanahay laakiin dhinkii maxfiy maqalka u qabay inay tahay magaalada taageer taageereed magaalada cilmi magaalada ahlidiina magaalada qadaaya marka xaqiiqda dareen gaar ah bay maanta ugu beertay insha allah ilaahay idinka waxaan ka rajaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in halkan ay ka qaban doonto wax la taaban karo magaaladan ay gobolka Shabeelada Hoose oo ka mid ah gobollada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu horeeyso kala xirnaansho dhinaca wadooyinka iyo arrimo kale oo dhowr ah waxaana sidaasi oo kale gobolka uu soo maray gudoomiyaal badan inta uu xafiiska joogo Cabdicaziis Laftagreen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cumar Guxurbaynta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.